qaramada midoobay ayaa shalaansixiyay qaraar waqtiga sharciyada ah u kordhinaya howlgalka midooda afrika ee soomaaliya amisom muddo sanado kale. Qodob ka mid a qaraarka kasoo baxay qaramada midoobay muddo kordhinta ayaa lagu sheegay golaha ammaanka uu u baaqayo dalalka ku yaboohay ciidamada amisom inay xaqiijiyaan in dembiyada ka dhankaa dadka soomaalida ay ciidamadu geystaan baaritaan lagu sameeyo. Arrinta baarista tacadiyada amisom ma ahayn mid ay ahmiyad gaara siinayeen dalalka ciidamada ay ka joogaan soomaaliya iyo kuwa bixiya qarashaadkooda. Haddaba maxaa ugu wacan su-aashaasi ayaan weydiinay dr cabdinuur sheekh maxamed, wasiirkii hore waxbarashada ee soomaaliya kana tirsan waaxda waxbarashada ee gobolka ohio ee dalkan maraykanka. Colada waxaan isleeyahay, marka hore waa tallaabo oo fiican oo ay qaramada midoobay ee qaaday, maxaa yeelay ilaa iyo sanadkii 2007 ilaa iyo hadda ayay ururada human rightska u qayliya ay wax ka qori jireen dhibaatooyinkii caqabadaha ay ciidamada shisheeyaha ay maaragtay ka geysta soomaaliya. Runtii ciidamada amisom oo loo keenay in ay ilaaliyaan xuquuqda iyo sharafka ummadda soomaaliyeed inay iyaga laftooda ay tacaddi ka geystaan, yani waa nasiib darro. Marka dabcan ma jirin la xisaabtan iyo investigation iyo in la maxkamadeeyo qolooyinka geysanaya maaragtay kufsiga, dhaca, boobka, xasuuqa, iyagoo maaragtay markooda horeba loo keenay inay ilaaliyaan ummadda. Marka waxaan isleeyahay waa muhiim maaragtay in la xakameeyo dowladaha ciidamada soo dirsadan ay la yimaadaan barnaamij ay maaragtay ku xakameeyaan ciidamadooda, lagu maxkamadeeyo qaramada midoobay. Hadda ilaada haddii ay dowladahaas la imaan waayaan barnaamij noocaas oo kale ah, iyaga laftoodina cawaaqib xuma ay kasoo gaari doontaa arrintaa. Waa gartay soomaaliya sidaad horey u xustaba waxaa horey uga dhacay tacadiyo badan. Waa la wada xusuustaa wixii dhacay xilligii ay ciidamada ethoobiya tegayeen magaalada muqdisho, xilligii hogaamiye kooxeedyada iyo haatan oo weli ay sii socdaan qaar ka mida tacadiyada ay geysanayaan al-shabaab iyo maamulada dalka ka jira. Ma kula tahay in haatan la joogo waqtigii lala xisaabtami lahaa kuwa tacadiyada geysta? Runtii colaada waxaad isleedahay barnaamijkan hadda qaramada midoobay ay maaragtay ay soo saartay oo ay ururada u qayliya human rightska ay qoreen, waxay leeyihiin dadkii loo xilsaaray inay ilaaliyaan soomaalida oo laga ilaalinayo soomaalida. Runtii markaad fiiriso qofkii ku ilaalinayay ayaa hadda laga ilaalinayaa, oo macnaheedu tahay waa nin xoolihii la raaciyay isagii cunaya laga ilaalinayo. Marka waxaan isleeyahay marka hore meeshaas wuxuu ka yimid gaabis ka yimid xagga xukuumadda oo ahayd inay laftooda sameeyaan baaritaan ayaga ay sameysteen oo ummadda soomaaliyeed lagu ilaalinayo oo laga ilaalinayo nimankan ajnabiga dalka yimid oo martida ah. Waxaan isleeyahay waa ilaahay mahadii in maaragtay ay international community ay dareemaan arrintaas, ummadda soomaaliyeedna waa inay foojignaadaan. Amisom waxaa la yiri hadda waqtigeedu waa xadidan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii ay howl qabanayaan in ummadda maslaxadeeda ay ilaaliyaan. Marka hore aysan ummadda dhib aysan hore u haysan aysan kusoo biirin. waxaan isleeyahay barnaamijkan inuu noqon doono mid arrimihii hore khaladaadkii hore la galay wax ka bedelo insha allah. Waa gartay arrimaha ciidamada nabadraalinta qaramada midoobay ay dunidu geyso ay ku kacaan tacadiyada maaha wax cusub oo dalalka galbeedka afrika dhibaatooyin sidan oo kale ka geysteen, meelo badan oo dunida ay dhibaatooyin ka geysteen, laakiin kuwa waxay kaga duwanaayeen kuwa soomaalida waa la hadal hayay oo mar walba qaramada midoobay ka hadlaysay. Marka in soomaaliya muddada dhibaatada ku jirtay golaha ammaanka qaramada midoobay aanu ka hadlin howlgalladii amisom iyo tacadiyada la geysanayay, hadda inuu ka hadlay sawir noocee ayay bixinaysaa oo ay muujinaysaa marka aad barbar dhigto waxyaabaha soomaaliyeed hadda siyaasadeeda iyo dulaasiyadeeda iyo horumarada ay ku socoto? Waxaan isleeyahay marka hore xatoorka markaad fiirso waxay farta ku fiiqaysaa dowladaha cutubyada soo dirsaday inay ka gaabiyeen in ciidamadooda ay kow tababar fiican siiyaan, laba ay baaritaano ay sameeyaan oo khaladaadkaas ay sameeyaan, saddex ay maxkamad soo saaraan, afar ay la qaybsadaan maaragtay international community-ga iyo dowladda soomaaliya go-aanadii ay gaareen. runtii hadalhayn uganda dad lagu maxkamadeeyey oo ciidamo lagu maxkamadeeyey way jireen oo farkotiris ah, laakiin maan maqlin wax dhibaato ah oo ciidamada matalan dowladda dariska ethoobiya ama kenya ama jabuuti baa dhex oo maaragtay muuqda oo la dabagalay oo la maxkamadeeyey oo la qiray ma muuqdaan. Marka waxay muuqato gaabiska ka yimid dowladaha dariska iyo
إن دولدة فدرال الصومالية وارمها استمرتي إن كهدي ويسي أو يستوي ويسي أيا كذي إن إن قرامين مدوبي صفر فرق جلسو. دكتك دولدة وحشية هذا مش عارف نحكي له دكتك دولدة سياسة دولدة وحشية وحيلة يهين دولدة وحيلة عمستر لحشوتي مرها دي يدي أمان كذي لإلى لنا يو أو إذا ما ذا الشيء إلى لنا يان وحقوات كاتين إذا ما دي إلى لنا يأي كره هذا معك دكتك يجيب الدرس. طبعا نسيت ربع إن دل أي إيراليان إذا مش شيء إن دل حرام معها إن سوالفنا وعيوك تهي إن دلكو سنهين دل حرام حيا لي إن إن إذا ما دي إن الصوماليات إن ما دي أصلا ويعني إن ملحة إن أودي دلك يقول حن الحياة ما كده ولد ووارنتي ووعكرت هاي إن طبعا إذا صار إنت هنا هذا الحب ولا هنا هي تركت دي بس أو تركت دي بس وين كجاب يصير هذا معناه إذا معها إن نك كل علينا يا وأنا كحشوت معها نك كل علينا وشو قيمة ماندي بقيمة برنامج بقيمة برنامج كأوحي كبحسن أو وصمية الحق بعد ولا هنا كهذا الشيء ما كحنا تلاقي هاي إن فيجر صبا فرمي إن شعب الصومالي ده وين كفي جينا الآن أو أي كهذلان إن دباتين كات عقبال حاس لجاتينا مدة صومالية oo falalkaas ay geysanayaan ciidamada Amazon in marke number 1 la report gareeyo number 2 laga qayliyo number 3 la ogeysiyo in dawladaha dalka iyo international community dibaasada ay geysteen ee marka waxa ay iman doonta insha Allah in ciidamadaas ay hawsha loo igmada kaliya ay ku ekaadaan oo ay soo fargashinin nolosha ee umada Soomaaliyeed wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Dr. Cabdi Nuur Sheekh Maxamed wuxuu warramiyay wariyaha iyaga Maxamed Xoolaad Xasan